haatan hargeysa. Diyaarad 80 muhaajiriin ah oo saarnaa ayaa diyaaradaasi islamarkaana kasoo qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in shalay ay ku degtay magaalada Garoowe kadib markii ay ku guuldareysatay in ogolaanshiyo degitaan ay ka hesho mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa sida ay idaacadda VOA u sheegayna warar lagu kalsoon yahay. Diyaaradan ayaa la sheegay inay maanta mar kale dib ugu duushay magaalada Hargeysa halkaasugii kadib markii loo ogolaaday inay soo degto. Soo degitaanka maanta iyo dhacdadii shalay ayaa hayaga Caashe Ibraahin Aadan ay ka wareysatay Cabdi Maxamed Rodol oo ah maareeyaha hay'adda duulista hawada iyo madaarada Soomaaliland. Walaal horta iminka inamadii oo dhan waa la keenay, diyaarad kala keentay oo hadda iminka ayaykii baan dhex joogaa. Waa gartay marka waxaa dhacday diyaaraddu markay meesha kusoo dhowdahay ayay la soo hadashay towerka. Haye, wax liyaalo wax beermishan oo isidateyna ma jirto. Waa gartay meel ay ka timid, meel ay u socoto, yacni raadaray malihin. Yaa, marka dembigeeda ayay ka ahayd diyaaradan beermishinkii, ma aha overflightkii, kii ay ku soo degi lahayd Hargeysa ayayna haysan beermishinkii. Maalin beermishin baa la yiraa. Marka horaanay isu soo sheegin inay soo socoto. Ha, yacni xitaa meel way soo diraan flight planka, ruux la isku og yahay. Xitaa iminka diyaarad la soo qaaday waa regular flightska, diyaaradaha Soomaada rag beeleh, block oo regularka flightska de commercialka caadiga ah. Yaa, lixdii bilood iyaba siinaysaa charter aircraft bay ahayd. Marka diyaaradda aad diideen waxay ahayd miyaa diyaarad aan inta badan Hargeysa imaan? Ha, adeer charter flight bay ahayd. Yaa, marka iminka diyaarad bay iminka soo degtay Oceanic baa la yiraa. Marka dembiga ayaka lahaa iyo qoladan IOM-ka anaga waya anaga dee marka mana garan karo diyaaraddu waxaysito. Haddee ayagu waxay kuu sheegaan mooyaane anagu raadaariya dee lemahaysano waxaan ku garanay meelay ka timid marka qaladka ayaka lahaa. Waa gartay, laakiin kuwa kale joogtada u yimaada madaarada Hargeysa ama madaarka Hargeysa maxaad ku ogaataan waxay sido? Ma lixdii bilood ee way leeyihiin flightki markuu numberkiisii sheego waa flight number block beermishin baa la yaalaa link. Yaa, waa regular flight. Waa gartay, laakiinse kuwa charterkii dee waa inay soo sheegaan waddankay ka register gareysan yihiin, goortay imanayaan, kartankan magaciisa, de procedural raaca jirta si aad u siiso degida waqtiga horteed ba intayna soo kicin balabacasho horteedsad. Marka arrintu intaasay ku dhammayn. Waa gartay, laakiin waxaa la sheegay in diyaaraddu qudheeda markay soo dega rabteen la diiday, in xataa ay ka cabatay diyaaraddu in shidaal ku filan aanay haysan oo aanay dib u noqon karin. Taa meeday soo gaartay? Adeer waxaa jirta sooma, waxaan kuu sheegayaa diyaaraddu haddii ay declare ay emergency declare garayso procedure loo declare gareeyaana jira kolkan emergency uu jiro oo mayday la yidhaahdo mayday saddex goor ay diyaaraddu odhanayso xitaa diyaaradaha kale laga fogeeyaa markaasi. Marka airborka waa lasoo dejiyaa sababta ay maydayga ay u haysatay, laakiinse diyaaradan waxaa marka dambe malaha waxa uun mushkiladeedu waxay ahayd information lagama hayo diyaaradani ayadan procedurekii raacin landing permission. Waa gartay, waxaad ii sheegtay hadda in xaqiiqadu waa intaa. Waa gartay, marka waxaad ii sheegtay in hadda dhalinyaradii shalay la sheegay in diyaaradaasi ay siday in maanta ama goor dhaweyd ay soo degeen, marka imisay dhayihiin dhalinyaradeen? Waa konton anigu iminka maanta iminka diyaaraddan hoos joogay iminkana meeshii v i p-ga lagu soo dhaweynayaa kolley media joogta mediadana waa ka arki doontaa. Yaa, xagee hadda laga soo qaaday dhalinyaradan? Shalay Muqdisho ay ka yimaadeen, laakiin hadda xagee ka yimaadeen? Garoowe. Oo shalay diyaaraddii waddo ay geysay? Tiibaa geysay diyaaraddii waddeena, waxaa lay sheegay inay meelo kale u baxday. Ma inkaintaasu ma warku u haya walaalayaa, waxaad ka arki doontaa walaal mediada, laakiinse warka saxi waa intaan ku siiyey.